madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa waxa uu saxeexay miisaaniyadda sanadka 2022 ee maamulkaasi galmudug miisaaniyaddaas oo shalay ansixiyeen baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug kadib kulan ay ku yeesheen magaalada dhuusmareeb ee caasimadda maamulkaasi miisaan sanadeedka galmudug ee sanadkan ayaa ah $7,197,000 waxaana miisaaniyaddan 41% ay ka imaaneysaa gudaha galmudug halka 59% ay ka imaaneyso maalgelinta caalamiga ah iyo weliba kaalmooyinka galmudug ay ka helayso dibadda farxaan cali maxamuud wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka galmudug oo goobjoog ka ahaa goobta uu ku ansixinayay madaxweynaha miisaaniyadda sanadkan ee 2022 ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey miisaaniyadda dowlad goboleedka galmudug ee sanadkan 2022 iyo weliba heerarkii ay soo martay sida aad la socotaanba maalmahan aan ku hawlanayn ansixintii miisaaniyadda sanadkan 2021 kadib markii aan nasab u yeelnay in baarlamaankii galmudug soo laabto shaqo bilaabo kulankiisa caadiga halka ka sii wato miisaaniyadda oo ay golaha wasiiradu hore u ansixiyeen usbuucii dhowaa ayaan haddana waxaan hordhignay usbuucan golaha baarlamaanka iyagoo ka yeeshay doodii koowaad labaad iyo nasiib wanaag maanta oo ay tii saddexaad ka yeesheen marba haddii soo ansixiyay golihii wasiiradu golihii baarlamaanku uu soo ansixiyey miisaaniyadda waxaan ayadan sidoo kale nasiib caawa u yeelanay inuu noo saxiixo madaxweynuhu uu aqbalo taasoo ka koobnayd 72 million iyo 197,000 ama 72 million.2 dakhliga guduhu uu noqonayo 41% kontii 9 maarta ay ka imaaneyso dakhliga caalamiga ah ama deeqaha ama maarta waxaan la yidhahda transfer from maarta dowladda dhexe dakhligeena iyo kharashaadkeena mid isu miisaama ayuu ahaa miisaanid ahaan waxaan rajaynaa insha allahu tacaala in aynu ku guuleysano sar u qaadida dakhliga gudaha taasoo aan dadaalo badan hal sano hadda aan kasoo waday korna usii socotaa bisha bilo bisha kasii dambeysa sidoo kale waxaan rajaynaa insha allahu tacaala haddii doorashooyinkan iyo ummadda soomaali madaxeeda ee mujahada isku baalmaraan doorashooyinka noo qabsoomaan ay dib usoo maartaayay bilowdaan deeqihii dibadda iyo kuwii dhexe ee dowladda dhexeba maartaayay ay xiriir kala dhexeeyey iyo heshiis kala dhexeeyey dowladda dhexe soomaaliya taasoo iyaduna aada iyo aada xoogkabaysa kabka miisaanka miisaamiyadda wax la yidhaahdo marka gudahan waxay ahayd usbuuc wasaaradda maaliyaddu ay ku guuleysatay inay hore usii qaado nidaamkeedii dib habeynta maaliyadda galmudug waxaana halkan caawa aan ku haynaa miisaaniyaddii 2020 oo golaha wasiiradu ansixiyeen baarlamaanku ansixiyey madaxweynuhuna caawa noo soo saxiixay wabilahu tawfiiq aadan cali axmed v o s tv magaalada muqdisho